Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Sharmaake Ahmed Maxamed Geela Dacar ayaa maanta waxa uu kulan ballaaran hoolka jaamacadda Camuud kula qaatay kootankii dhalinyara ee dhowaan ku guuleysatay imtixaan ay qaaday hay'adda shaqaalaha Somaliland kuwaasoo loogu tartamayay kaalmo shaqo oo ka bannaan laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaas ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo hambalyeeyay dhalinyaradii ku guuleysatay tartankani ayaa waxa uu yidhi: aad iyo aad baan runtii naftiina ugu bogaadinayaa, idin hambalyeynayaa guusha taariikhiga ee abka ab ilaa ilmahaaga aad uga warrami doonto maalmaha ka mid ah inay dhacday tartan sida la isugu yimid dadkii ugu sareeyaad ahayd. Aad baan idinku bogaadinayaa runtii naftiina. Waxaan bogaadinayaa sidoo kale dowladdaydi in fududeysay inay maamul daadejin iyo imtixaamo iyo cadaaladdaasi dalka ay u socoto. Runtii iguna gacan weyn xukuumadda imika jirta iyo dowladnimaduba bixinaysa in maamul daadejin iyo imtixaamo iyo suurtagalnimada noocaasi ay dhacdo xilli ay dowladaha koraya ama siyaasiyan dambeeyaba ay ku adagtay in maamul daadejin noocaas oo kale iyo iftiin noocaas oo kale u dhici karo. Dhammaantiin saaka waa barkad iyo bishaaro iyo bogaadin inaynu isugu nimid inaad dadka ugu sarreyseen. Waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa tiradii kale ee calafku maanta u qorin inay guuleystaan sida hanaynta hibada iyo geesinimada leh runtii idinku qirin ka malaha la keenay yidi diila cusub baa inoo soo korodhay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Idinkuna waa waxaad mutaysateen oo shaqaysateen xuquuqdiinni weeye malaha afrika iyo dee adduunkaba maanta ka waajibaadkii ka soo baxaaba abaa loogu qabaa. Ninka xuquuqdiisa celiyaaba loo mahadnaqayaa abaa loogu qabaa, inkastay tii loo xil saaray tahay. Marka xukuumaddana waan hambalyeynaynaa, idinkana waan idin hambalyeynaynaa, idinka iyo waalidiintiina waan idin hambalyeynaynaa. Intaasi kadib gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland oo ay u heliyaan maamulka degmada iyo kan gobolka ayaa waxay halkaasi si wada jir ah ugu qeybiyeen kaadhasha aqoonsiga iskuduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal, kuwaasoo ka mid noqon doona aqoonsiga laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Xaq u lahaa inuu qofka magacan sitaa u yahay, sida darteed maanta kaarkii baynu qeybsan doonaa. Haddii aan la yidhaahdo kaarkaas ay noo noqon doono baadi sooc iyo sumad wanaagsan inaynu kaga duwanaano guud ahaanba shaqooyinka aynu qaranka aynu u hayno. Aad iyo aad baan runtii idinku bogaadinayaa kasoo qaybgalka iyo aqbalka iyo ajiibka aad la timaadeen iyo inaad shaqaalihiinni adinkiisii aad maamulka u haydeen inaad ugu doontaan kaarka shaqaalanimo. Waa hambalyo weyn iyo inaynu gaadhnay mid ka mid a qodobadaynu doonay inaynu gaadhno dib habeynta shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha degmada oo runtii isaguna ka mas-uula shaqaala badan oo dowladaha hoose oo iyaguna ay habay wadaan si oo dib u habaynta shaqaalaha dowladda aynu doonayn iyaguna cashar ka bartaan dib u habaynta shaqaalaha dowladda ah. Waa mid waajiba arintan ay u tahay in xaqiijin iyo taakiidin in dadku ay ogsoonaadaan. Waana stabiska ay dowladda Soomaaliland marayso. Mar waxaynu maraynay aan cashuurba la qaadi karin, horumar iyo waxyaabo kale iska day. Maantana waxaynu stageka aynu maraynaa waa stage lagu kala garto shaqaalihii iyo shacbigii. Waa horumar Soomaaliland gaadhay runtii. Aad iyo aad baan ugu yimi adday yihiin dadkayagdad halkaa inaan farageliyo xaaraan bay gatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaalku aan ogahay xanta iyo culayska halka ka fuuli kara. Waa imankanu magaaladiisi ah, gobolkiisi oo magaaladiisi ah, iyo waxyaalaha loola imanayo sida aanu feer uu arintaa isaga taagay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Qofku waxa wanaagsan uu qabto waa loo markhaati furaa ifya. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishiga caalamiga ee badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.